xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony John Blinken iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay amniga gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya oo wajahaysa xasarad siyaasadeed. Labada mas'uul ugu horreeyay wada hadalladooda waxay ku bilaabeen xaaladda dalka Ethiopia, waxayna ku heshiiyeen baahida degdeg ah ee loo qabo in la joojiyo colaadda ka jirta waddanka Ethiopia, in laga fogaado xannibaad lagu sameeyo gargaarka bini'aadamnimo, iyo in la xoojiyo dadaallada looga hortagayo falalka ka dhanka ah xuquuqul insaanka iyo xadgudubyada kale ee ka dhacaya dalkaasi, iyadoo si gaar ah ay iskugu raaceen in wadahadal lagu dhameeyo colaadda ka jirta dalka Ethiopia. Xogayaha arrimaha dibadda waxa uu sheegay in Mareykanku uu si weyn u taageersan yahay dadaallada dhexdhexaadinta ee ay wadaan madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ergega gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika Olusegun Obasanjo. Dhanka kale, labada mas'uul waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, waxaana xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony J. Blinken uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarka ee ay leedahay in madaxda qaranka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si degdeg ah u soo gabangabeeyaan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyadoo oo laga fogaanayo wax isdaba marsiin iyo qatar gelinta kalsoonida lagu qabo natiijo ka soo baxda doorashada Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda waxa uu xaqiijiyay in Mareykanku uu ka soo horjeedo isku daygii la doonayay in shaqada looga joojiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxayna labada mas'uul ee xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta isku raaceen in dhammaan dhinacyada ay qusayso arrinta Soomaaliya ay ka wantoobaan ficilada iyo kicinta xiisad iyo xasilooni darro siyaasadeed oo Soomaaliya khatar gelinaya amnigeeda. Xulin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.